qaybtii lix iyo tobnaadee silsiladii jacayl dhiigga ku dhalatay tarkaan madaway waxaa silsiladii kasoo dhexbaxay wiil sinaba uu jecel murabilan gabadhii casaydii cudoon ahayd cirka rooba dhaacaawa lagu matalay cadaada ayuu wiil ka soo calmaday waa dhambaal jacaylo laga soo dhiibay magaalada cadaada oo ku socda murabilan inkastoo dhib iyo jacayl dhiggaa ku galay oo dhaayuhu weli halkii sii dhugtaan rag ku dhay karaa jooga dhinacyaga eerayadaas iyo kuwo kaloo lagu hoga tusaalayay birjeex inaan gabdhaha cidla lagaga tegin ayaa dhanka iyo cadaada inooga timid dhaacdhac hadal ku yimid waxaan kuu dhigmay waa lagaadhaya dhexda xidha marada waa erayadii abwaan liibaan maxamuud xirs codka dhegihiina ku soo dhacayay waa jamaal heello oo ka tirsan kooxda xidigaha laaxankii bishaar wadani muusiga waxaa kulanay haynook la soco silsilada dhinaca mare dhuu
أعلاه ذو قصيده المذاهب.